السلام عليكم ولاله انكو سو دواده شانلكا ادي ادا ادن كغم هادين ولاله نغو سو بير ايامهان انتي انا ولي سبسكرايب نو اهين وحارجين اني هدا سبسكرايب كنو ساران مانتو حروان ادن كغشيك شان وحيابودو اد مهم هين عرورتين برنو 5 life habits وحواي مرك لغي ماذا الدين بريد او لغي ماذا اذابت اي اخلاق ده وحامهم وهين سو سارنو dad haddowti wax ayaga naftooda istara diinkoodana wax tara insha Allah so mid koobaad waxa waaye ina lagu dhageysto not in lagu maqlo because maqalka waxa waaye in codkaaga leela maqlaayo laakin markii lagu dhageysanayo hadalka ku hadlaysay dhageysanayo lagu dhageysto inay wax dhageystaan ina bartid mid labaad waxa waaye markii aad wax u sheegtid inaad horta ka ogaatid ma ifahantay so igu soo celi maxaan ku sheegay sidee u fahantay paraphrasing al dahay in English waxa waaye qofka markuu wax oo fahmo sidoo u fahmay uu ku sheegaya haduu hadaan fahminna ma ku fahmin aan leedahay so ilmahan waa sidoo kale ilmaha maskaxdooda way yar tahay wax badan information badan hal mar ma qaadi karaan inaad checking gareysid waaye ma ifahanto horta maxaan ku sheegay igu soo celin inta saddexaad oo aad muhiim ku ahna waxa waaye inay wax kastay sameynayaan ay focus saaraan inay si fiican uga fikiraan inay si fiican u fiiriyaan hadda waxaan rabaa inaan idin sheego like markay ku ciyaarayaan ciyaalka aad u yar ciid oo kale ciid markay ku ciyaarayaan way ka fikiraan gacanteeda xagee dhigaa ciidda xagee ka soo qaadaa xagee ku shubaa so wax kasto oo wax noloshooda ku saabsan inay ka fikiraan si oo nidaam uga fikiraan marka si waxay u noqonaysaan fudeed wax kasto fudeed u noqonaysa insha Allah midda afraadna waa inaan sameynaa markasto waxyaabaha fiican inaan barno caruurteena inay sameeyaan waxyaabaha fiican mar walba laba choice haysataa markasto inay choice ka fiican qaataan choice ka wanaagsan qaataan qofka shanaad oo midka ugu dambeeya ahna waa inaan barno caruurta inay sameeyaan mar walba their best sid ugu wanaagsan ay ku sameyn karaan hawshaas ama waxbarashadaas ama whatever wax kasta noqoto inay sameeyaan their best because qofka markuu sameeyo my best aan sameeyo qofka markuu ku dhaho ayna ahayn the best waxa adi u malaynayday then caawinaada ka caawin kartaa because best kaaga sidaas way ka fiican tahay aad aaminsanta adiga mahano inuu ilmahaaga ka fiican yahay sidoo u malaya asiga best inay tahay so adiga markaa situation ina cunuga saa wax ku bartid si fiican ama aad ku fahansiisid ama wixii una fahmin so markii aad aragtid markasta inuu dadaalayo waa wax aadi aad u wanaagsan insha Allah hadda idin kugu soo celiyo waa in si fiican wax loo dhageysto mid labaad in la weydiiyo wixii aan ku sheegay igu soo celi hadalka fahantay bal ii soo igu soo celi mid saddexaad in wax kasto la sameynayo focus ka ay saaraan waxay ku mashquulsiyeen si ay u saaraan boqolkiiba boqol attention kooda mid afraad mar walba inay doortaan waxyaabaha ay sameynayaan choice ka wanaagsan labada dhinacba dhinac fiican midda shanaadna mar walba inay ku dadaalaan inay bestkooda sameeyaan oo qaabka ugu fiican ay ku dadaali karaan inay gaaraan hab wanaagsan inay isku dayaan insha Allah hal qodob oo aad muhiim ugu ah dhinaca dhageysiga haddii inka iloobay waa ina repetition wax la yiraahdo ku celcelin hadalka lagu celcelinayo in la iska avoid gareeyo la iska dhaafo marka ilmahaaga wax u sheegtid halkaas mar inay fahmaan waxa u sheegtay inaadan ku celcelinin adi hadda istaba bartid inaadan hadalka ku celcelinin iyagana hadhowti ma sugaayaan in hadalka lagu celceliyo so marka ugu horeeydaba hadda si sax ah ugu sheegtid qodobada hadda ka soo wada hadalna aad si fiican ula martid la fariisatid aad hadid hadda kadib sidaana iskula dhaqmeyna sidaana idinka rabaa sidaana noo fiican markaas insha Allah waxaan rajaynaa inay la qabsadaan because ma ku tahay habit kasta oo la rabo in la sameeyo waxay u baahan tahay waqti dheer dal kasta oo la rabo in la sameeyo wax kasta nolosha waqti dheer ay qaadataa iyo waxay u baahan tahay determination badan you know ka celcelis badan iyo in la haysto inaana la sii daynin marka qodobadan aad u yar yihiin qodobo aad u dhib badan ma ahanaan rajaynaa marka insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka faa'iideysateen inaad comment hoos igu soo qortiin waxyaabo kale ma jiraan inaad idin kaga sharaxo u baahan you know habits kale or other topics kale dad badan wax badan way isoo qoreen laakiin waxaan rabaa inaan isku aadiyo
si unoqoto markastaba one video video ganuna aad unoogu dheeraanin so dadka badana more than 5 minute time mahayaan 5 minute kiya rawa marka ina idin kugu soo koobo qodoba aad muhiim u ah marka inshaada umahadsantihiin illa iyo waqtigan hadii ay dhageysanaysay oo aad ka heshay video gan ha iloobin subscribe like and share aad umahadsantihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.